sidee ayuu ku soo galay waddanka mid ka mida isimadii ugu waaweynaa ee gobolka sool oo xukuumadda somaalilan gacanta u soo galay maxay ahaayeen shuruudihii adkaa ee ay xukuumaddu ku xidhay markii uu xuduudka ka soo gudbayey axmed karaash oo khadka tilefoonka kula soo xidhiiday odayaal ay la kulmeen raxan wasiira ah oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi maxay ka wada hadleen warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka sool ugaas maxamuud ugaas cabdulaahi oo ka mid a isimada ugu waaweyn gobolka sool ayaa kasoo kici timay magaalada garoowe hase ahaatee ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa ku joojiyey xuduudka u dhaxeeya soomaaliya iyo somalilan waxaana ay ka diideen in gudaha usoo galo waddanka ilaa iyo ay ka helaan amar saraakiisha ugu sarraysa ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan wadahaajood dheer kadib ugaaska ayaa ugu dambayntii lasoo daayey oo soo galay magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool hase ahaatee shuruudo ayaa lagu xidhay waxaana koow ka ahaa gawaarhida uu wato inuu ka furo taarikada oo ku xido tan somalilan iyada oo aanu xuduudka kasoo dhaqaaqin shuruudda labaad ee ay somalilan hordhigtay ugaaskan iyo isimada uu horkacayay ayaa ahayd inay ka qayb qaataan nabadaynta iyo xasiloonida magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhinaca kale mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarreeya ee ku sugan gobolka sool iyo odayaal kulan ku dhex maray magaalada laascaanood ayaa is-afgarad kusoo dhammaaday hase yeeshee waxyaruun kadib ayaa odayaashu hadleen waxaana ay sheegeen inaan heshiis dhex marin mas-uuliyiinta somalilan ee ay la kulmeen arrintani oo warbaahinta xugugaal ay u kuurgashay ayaa waxa ay soo ogaatay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka puntland soomaaliya inuu khadka tilefoonka kula soo xidhiidhay una sheegay inay ka baxaan heshiiska ay la galeen mas-uuliyiinta somalilan ugu sarreeya ee kusugan gobolkaasi xukuumadda somalilan oo iyaduna arrintaasi ka war heshay ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee aanu la xidhiidhnay ay sheegeen in aan lala wadaagi karin warbaahinta guud ahaanba nabadgelyada gobolkaasi ayaa ah mid boqolkiiba boqol a shacabkuna waxa ay ku naaloonayaan deganaanshaha ka jira magaalada laascaanood ee xarunta gobolkaasi waxaana socda wadahaaka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiild howlfudaydiyahaaga maaliyadeed